بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتي وعن أو وناكسن لقيستيال ومرك له هيو برنامج كيني صبح وناكسن. قلب هذا البرنامج كنا كم غلدون تان وحكم ذا. إسكندريو طبعا ما هي وطبيعه. صدق الله واحد كل شيء سندون تان. لكن أنت بدنا واحد حدده هل كوه هسيسة دعوه هسيسة. وحك له أو أن ودين كسوت بين دونا. أهم هذي بحيتو وصفات هذا الشوق أهم هذي بحيتو وصفات هذا الشوق مهيجا وهيجاك دقيستيه لاتين الساق هذا النقد بكين وجه رأي هاي برنامجك وحنكو ساق هذا دونا حقو رئيسك براها أو حبين أنكو رئيس دونا برياش وحكا دقا دكسية جمهورية سوماليلان تضبعت كنا وحامرتي إنوغو معلن عبد الرحمن هاي بآدن أو بارا الوقت الصوماليقة كدقا دكسيقة وصدحي آدن دمع ورئيسيقنا وحاورد عاي سيداتن محلين وانكو سودوين يا برنامجك يوليبا إذا عد راديو هرقيسة واخدوي صباح محمود عقلي رضي بادن أو أضو حصابرتي مرقا يمك عاقا مغلان كل كهابا ويكو قراريا بلسي بلشيد انت عانكو قرانيني تاريخ ذات أضو أفراعينيا. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا مقعي هو عبد الرحمن هيبي آدن أو أحبر مادة الصومالية كدقة دوكسية وصل لحي آدن لما مركا تاريخ ذي تحدان خوص ويركوبه أرضي ذي وحنها أرقيس أيانا وحبر الشدي ذوان كسو بلابي دوكسية لأي داخل سنجيري لورنجري أيانا وحبر الشدي ولدي اللي قري 1980 أيا الله يقرأي طبعاً أرضي ده حلقة كلية لوك هذا نيجي أيا أي ديت كي وقتي أنا جو جلية أيوة كذا عاي كده من السدي بانو كوك حناي أو كونتي أو كوك علي هولو كونتي دي برفضي هولو أك جلية كده بحن ضرك مركز القصور نقضي كده بحن نقضي بره براسو إن ثب برا إيه سمنا رؤية هولو فربضانو أي نوع قبته هذا S E F U S A يا كاريو أيا أدوك قريب جلية كابس بدانا كاري لبكوني اللي سداسي أيانان إمكا ولي ألانان بريكوه مركز تاريخ ذي ذاتان تاكوسو كوبو وحاويين دوكسي هذا نبع أيان إمكا سيدي أنو تشوغاوان حرفة ديدي أولي أرضي دوغو أغلقا معلن إمسا صنو عياد ديغيسي لوغدان صوماليقا لوغدان أف صوماليقا وحان ديغا يي مدو كوبيا لباتان صنع أيان ديغا يي إلا لباكون يو كودي إلا مانت لباكون يو لبيا لباتان وهاقاق رونتي أنا كان فرحات بينو تاي inaad ka mid noqoto barihii ugu horeeyay ee aanu barnaamijka ku soo casuuno adigoo luqadii Soomaaliga amaba afkii hooyo dhigaya idaacaduna ay inta badan ku baxdo luqada Soomaaliga runtii taasina farxad weyn bay noqotay macalin su'aasha kale aan ku weydiinayaa waxay tahay muddo waxaad luqadan dhigaysay 22 sano marka la isbarbar dhigo 12kii sano hore iyo 10kan sano dambe isbeddel noocay ayaa la oran karaa ardaydii uu ku yimid marka la eegayo luqada Soomaaliga farqi weyn baa u dhaxaya baa la oran karaa anigu sababtuna aan ugu aanaynayo inay tahay 12kii sano hore marka la yiraahdo may jirin aaladaha nimka casriga ah ee iyo moobilada nimka casriga ah ee lagu mashquulay ee Twitter le Facebook le Instagram le hawlahaas may jirin ardaygu wuxuu haawn ardi ku foogan buuga iyo qalinka iyo casharkiisa oo su'aalaha iyo leelisada markaan ka weydiino si fiican oo waajibaadkiisa uu gutay kasoo baxaa ardaydan maanta waxaad moodaa inay 700 kiiba 70 ay ahamiyada saaraan inay barnaamijyo kale iyo hawlo kale ay ku foogan yihiin
يعني الحاتي أود صارين سدي وحبرشية عشر ردود أي هرمر الحياة واحد أنتي عاد معلنك صاحب وحيابه كوجو فرحة بدنا أي أرضي ده كوس مين مر يلاه من وجه شيء كرتا بسم الله إن هدا أرضي ده حاجة فرحة جودان كوجو شجو إن وحارضي ده حيجو فرحة بدنا أرضي إن دوسك هو صلح شهادة اتحان كأيرك كي نجاب حي أها وحلق وقت جا لأن تعال عين هاي لابد يكون يافر يطبن يلحقه لعشان يطبن مرة هسي هاي وأرضي ده سي هاي أرضي لما أنت بقول يلي إحنا أرضي ونوقع لي اتحان كصد حرضي نجاد عين بقول يلي إحنا كنا عينو باسين وشهادة نوقعتين هالكاسي وصد حدي أرضي عينه أنا ما تدا نودي جايي مركي أكيد تبتكي أنا لعد أنا ما تدي كشرين آدي أدب فرحدي يو برارة بيجوا هذا نجا إن أنا وجدو إن بقول يلي إحنا كيا صد حدي لحد كيا أرضي به إن ما تدي كوب باسين أنمت قولي لبعكو هوسينين فرحت بيه هالكاسو أرضي ضايي سمايان إن شهادة شرفيو يو أبال مرنوان آدو فرحي هواي يسو حدين أيان أوركرا هالكاسو ترتي لي رجل ونك سلام كهلي أنا أوركرا حيابيه كلا يقو فرحت بدنانك عبد الرحمن هان وحا كميدا إن وقتي وقتي هذا كميدا أيا واحد عدد دكسي هذا أيا ترتن أنو أرضي ذا قيب كميدا لباتان أرضي لباتان أرضي أنو iskuul ciidna tartana qoonad halkaas oo aanu macallimiintooda dugsiga markaanu iyaga u tagno iyo macallimiintooda anaga ka socota si wada jira manajka halka ardaydaasi marayaan iyalkay qolada marayaan inuu dhaxaysa oo isla garano aanu su'aalaha iyo jawaabaha halkooda diyaarin jirnay marka waxa dhacday dugsiyada kamida inaanu baxsunay oo aanu tartanay anaga noo yimaadaan aanu waqti waqtiyada kamida aadan dhamac noogu yimaadaan aanu anagu macsuunay taas oo xoolo sameeyney oo xusumadii iyo qadadoodii wax walba hawsha aanu diyaarinay حياب آت كي يقصي الله يبقى الله فرحدة يجري وحكملها عن أرضي دي وسميني موتيفيشن يدي يجرو لبته طبعا كورانو ودني هسا أنا اللي في أنا عبد الرحمن هان أيه ترتي أو دكس جي يجا كوساب سند مقلس هذا نبع أو أنا نل ما نتل سود وين يو أرضي ده أنا قاصة فف دعير أرضي دي مركب بابورتي بس أسك سدك تيجي صعب كاري قا أرضي دكرة عيار نص ميني هذا عند معوا أدلي بحه كوشا يسقى أوهري ayar soo soo ayar soo soo dashwa del dalyaradi tuksiyada dhexe dhaxmareeyse ayar soo soo ayar soo soo iska dheeliyo tabcama he watabiyo heel wat astaas aan xilliga aad soo dhawayna markay dugsiga ay soo galeen oo aanu ardaydi markay tartanka aanu noo bilaabay ayaa waxa dhacday inay ardaydaydu dhibco aad u sareeya in ardaydi dugsigi ay kaga badiyeen taasoo tiramay waqtiga waqtiga horeen aanu dugsigooda iyaga ugu tagnay oo aanu barbaro aanu kaga nimi anagoo isku dhibco ardaydaydi ardaydoodu markay dugsigooda ma aanu ku horeenayn u tagnay isku dhibco iyaga ayaanu kaga nimi dabadeedna waxa naga codsadeen aanu iyaguna ayna soo booqdaan anaguna diyaar baan uguna diyaar garowgi ayaanu dhibco sare aanu kaga badanay laba macallin oo la socday baan ayaa xusuustay oo goor inaga baxay bal la garan waayay ardaydii annagaa basasu keenay oo ardaydii moraal ahaan ku celinay dabadna waraysi baan ardaydii la waraysano kuuri adano xaba maaha ayn idina maalinta kale idin naga badin doontaane xaba shaydaaga iskanaara si fiican aanu soo dhawaynayo aanu baabuur karinayo kaxaynayo ardaydii baan waraysto kuuri adano maalinta hore boo inaga kala badin weyne maxay helay maxaasiya maxaa tabisin ardaydu waxay ii sheegeen inay heesta markii ardaydiinu ay nagu qaaday aadan dhamacwa aad dhibaaxo inaanu naxdin nagu dhacday oo waxyaaba badan iska kaya bedela wax iska kaya yara yaaceen baa jirtay oo ayay ii sheegeen maalmahaas aad farxadayadu dugsi ahaan maalinta qaar ahaan aniga iyo maamulkii xilligaa joogay lanama soo koobi karin sababtuna ay ahayd ardayda aydharka waxaanu samayn jirnay subaxii markataan daabuurka laga dareerin marka qur-aanka la akhriye nashiidada la akhriyo ee heesta calanka aanu akhrino kadib ay ardaydu daaburka fadhiisanayeen dabadna barayaasheeda u dhigayay fasalada sideedaad ba waxaan soo qaadinay bare waliba maadadiisu su-aalo sabarad baan hordhigaynay ardayda dabadeedna su-aalaan ku tartansiinayna laba gruub annago eeyo bii ka dhignay gruubadii tartanka dugsiga nooga qayb geli lahaa dabadeedna su-aalihii bay kaga shaqaynayeen halkaasoo ardayduna u sacabaynaysay mar walba qolada su-aasha garata annaga dhexdayada halkaasoo iyagu ardayduna ay aada iyo aada moraal badan iyo dadaal badan oonu la muujinay ay kaga faa'iidaysteen intii aad macalinka soo ahayd caqabadihii aadka kuugu darnaa ee aad la kulantay maxaa ka mid ah caqabadihii intii aan waxbarashadan ku jiray igu darnayd ee aan aadka la kulmay waxaa jirtay xilliyo aan ardayda annaga wax u dhigna oo waxbarashadooda wada dugsiga geelka dambena aan dhigi jiray NGO halkaasoo NGO-gii aan dhigayayna ardaydii arday NGO-ga ka mida la yidhi in hay-adii NGO-ga barnaamijka ka qaadanaysay la yidhi ardaydii 10 arday baa ahayn loo baahanyay oo imtixaan u gala jaamacadda Hargeysa ku geliyey halkaasoo 10 ardayna aan u diray 10 arday markaanu halkaa u dirnay ay itixaankii maalinta ka qayb galeen xilliyadaas
xilligii ambassador la dhisayey bay ahayd baan odhan karaa, oo loodhan jiray botiba iyo arqalad lagu samayn jiray. Halkaasoo ardaydii macalimadii markaa NGO-ga iyadoo awoodda u lahayd ay ardaydii kaxaysay, kadibna bas ay soo saartay. Baskii markii lasoo saarayna macalimadii ay kaga hadhay jaamacad iyo barnaamij iyo fan iyo howlo noocaas ay uga hadhay. Ardaydii suuqa kala garan weyday meel ee baskii ka raacdo horena aanu arag. Halkaasi oo la nagu cambaareeyey in ardaydii aanu luminay, aanu iibsanay, aanu cambaareyn badan ay nagala kulantay. Kadibna wasaaradda waxbarashada shaqadii nagaga yar joojisay oo la yidhi maamulkii markii naashkatay la yidhi shaqadan bal yar joojiya. Kadibna shaqadii maamulkii baanu qaadanay gudoomiye aanu tagnay inaanu NGO-ga gelinka dambe ardayda iyadan si aanu kabu helaan ardayda iyadan gelinka hore iskuulka aanu ugu dhigno gelinka dambena NGO-ga inaanu si kab ahaan ay u helaan ay nagaga faa'iidaystaan xisaabtoo kale luqadoo kale aanu ugu dhigno oo ay ka faa'iidaystaan bay labada dhinacba aanu bare ugu ahayn. Markaas sidaa darteed waxyaabo kamida waxbarashadoodii qayb kamida ayaa baahi kamida ayay markaasoo soo gudunayay ay soo fulinayeen. Kadibna xagga dayacu wuxuu ka yimid markaa barihii ama baradii xilliga ardayda kaxaysay mas-uulkeeda anigu maadaama aan barihii ka ahaa dabadna baaritaan wasaaradda waxbarashadu allaa naxariista xaajikaaraan oo ahaa waxbarashada dadban kormeerkeeda madaxda sare kormeerka ka mid ahaa oo igu yimi anoo meesha aada wax uga dhigaya dugsiga ayaa loo yeedhay. Ninkan meed aragtood garan saabaa la yidhi wuxuu yidhi haa dugsiga waxbarashada dadban ee awaadan ee halkaa ku yaala buu gelinka dambe barakay. Sidaasi ayaan anigu waajibaadkaygii markii la xaqiijiyey layiq gudoomiyey xilligaas waqtigaas ii qoray inaan shaqadaydii waajibaadkaygii ku guto. Dembigiina ay ku yeelatay macalimadii intay caruurta oon waddanka garanaan kaxaysay inay iyadu dusha ku qaato maadaama ay ka hadhay. Ugu dambeyntii talada aad guud ahaan u soo jeedinayso ardayda wax ka barta dugsiyada jamhuuriyadda Soomaaliland maxay tahay? Talada aan u soo jeedinaya ardayda dugsiyada jamhuuriyadda Soomaaliland wax ka barta dhammaantood waxaan leeyahay dadaalka iyo horumarka ayaa guusha lagu gaadhaa. Waxaan leeyahay facebooka iyo ruwaayadahan internetadan aad ku mashquulsan tihiin inaad iska daysaan baa qurux badan oo aydin waajibaadkiina waxbarasho uun adlaxaad ka saartaan. Matala haddaan yaraka tusaale dub u yar noqdo xilliyadii 8-aadkii aanu anagu waxbarashada ardayda ahayn marka salaada cashaay la tukado kabacdii aanu cashayno casharkii maanta lanoo dhigi jiray buu kalan lahaay oo halkaasoon casharkii maanta laysoo dhigo aan dub intan marba iska qariyo xisaabtoo kale matalan wixii ugu adkaada aan maskaxdeeda ka siiyo si aan u fahmo inaan fahmay iyo inaana fahmin ilaa aan casharkii maanta laysoo dhigay markaan dub u qoro su-aaliyo jawaabahoodii ilaa aan fahmo aanan ka seexan jirin. Goor aan seexday oo halkii aan faynuus baan wax ku dhigan jirnay anagu oo layrkan iyo casrigani ma jirin. Anigoo faynuuska hoostiisii madaxa dhulka gamay goor lay qaado sariirta aabbahay geeyey ma garan karo. Laakiin nasiib wanaag waxa ku fiicnaa subaxdi markaa soo tooso waxaan ahaa ardayga keliya ee aan su-aasha la weydiiyo sida ugu quruxda badan leh ama sida waajib ay saxda ku tahay kaga jawaabi jiray baan ahaa. Waxaan ku xisaabtami jiray sanadka dugsiga aan ahay haddii sanad dugsiyeedka kaalinta koowaad aan geli waayo waa inaan murugoodo oo inaan yar iga qaado waa inaan ku dadaalaan oon hurdaba seexan hurdo war iska seexo indhaha ku daalay markii hooyaday tiraabaan idhahda hooyo hurdo imay soo galo itixaankiiba dhowo sanadkii dhawaaba laga qaaday kaalintii koowaad inaan kaalinta koowaad galaabaan doonaya hurdo ima soo bixin hamiga aan sameeyey ilaahayna uu igu garagbeli jiray iyo dadaalka aan sameeyey saasaan kaalintii sanadkaa dambe. Marka waxaan leesiyaa kaalmaha ku gashaan oo horumar naftiina iyo lafiina iyo waalidkiina iyo macalimiintiinaba iyo dalkiina iyo dadkiinaba aad u anfacdaan inaad tallaabooyinka quruxda badan iyo ku dayashada wanaagsan aad qaadataan baan idin rajaynaya oo aad ka tagtaan dhaqamada gaalada iyo ku dayashada xumee timaha sida loo xiirayo iyo saraawiisha xunxumee dhuudhuubana la dhuubayo iyo in laga waantuubo ayaan insha allahu tacaala ardayda kula talinaya. Macalin, waan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga qaaliga ah ee aad noo soo hurtay iyo sida aad codsigayga nooga soo ajiibtay. Sabax maxamed, aada iyo aada baan aniguna kugu mahadcelinayaa adiga iyo barnaamijkaagaba iyo radio argisa dhammaantood iyo dhegeystayaashaba. Waxaan leeyahay in aada iyo aada baad u mahadsan tihiin. Anigoo barnaamijka dhammaystiray haddaan laba kelmadood aan idhaah waxaan odhan lahaa wasaaradda waxbarashadana talo yar in yaraan odhan lahaa haddii ay barnaamijyadan barayaasha oo kale dhiirigelin loo samayn lahaa oo loo sameeyo oo la yidhaahdo baraha dugsiga ama fofor ha ardaygaas ha u fadhiisto ama standard sanadkan ha u fadhiistee barayaasha gala kaalmaha ugu sarreeya ama maadadooda ardaydaasi ay aadka ugu fiicnaato marka la qiimeeyo haddii dhiirigelin iyo shahaado sharaf iyo u samayso wasaaradda waxbarasho. Waxaan jecelay in barayaal badan oo activity lahayn inay activity heli lahaayeen si ay u helaan shahaado sharaf iyo abaalmarinno ay u helaan wasaaraddana taasa ku buuxinaya. Waa tahay intaasi. Haddaynu xubintaasi kaga soo gudubno, markana waxaad ku soo dhawaataan xubinteena labaad oo noqon doonta xubinteenii sheekada qoraaga. Toddobaadkana waxaa marti noogu ah
qoraa Filsan Ismaaciil Dakhtar oo ah gabadh dhalinyaro ah kuna nool magaalada Hargeysa. Waan kugu soo dhaweynayaa idaacadda Radio Hargeysa iyo waliba barnaamijka Subax Wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal Sabax Maxamed Caqli. Waan ku dhawahay walaal barnaamijka Subax Wanaagsan. Filsan ay ma dhageysataa barnaamijka Subax Wanaagsan? Sabaxii walaal adaan mudan barnaamijka Subax Wanaagsan walaal Sabaxii waan dhageystaa ee ka baxa Radio Hargeysa. Asoo kaliyana maaha barnaamijka kale oo ka baxa Radio Hargeysa waan dhageystaa, sida barnaamijka Xogagaal, barnaamijka Maaweelada, barnaamijka Fanka iyo Suugaanta, barnaamijka Xulashada Raadiyaha, barnaamijka Ciyaaraha, barnaamijka Dhalinyarada, iyo sidoo kale barnaamijka Tafsiirka iyo barnaamijka Dariiqa Toosan iyo barnaamijyada Caweyska waan la socdaa. Filsanay waxaa tahay gabadh dhalinyaro ah, qoraana waa tahay, weliba hal abuurna waa tahay, suugaantana waad curisaa. Waxaa jira afar buug oo aad qortay, bal marka hore afartaa buug iyo sababtii amaba ujeedadii aad u qortay anaga iyo dhageystayaashaba noo sharax. Sabaxay waad mahadsantahay. Horta walaal waad saa sheegto tiro afar buug baan horta qoray. Afartaa buug horta mid kamidii aan kugu sharax magacaantooda hadaan sheegsheego waxa weeye, horta mid waxa la dhahaa Fahanka iyo Fadliga Salaada, ka labaadii ku xigaan waxa la dhahaa Koobe oo ciwaan hoosaadkiisu waa Dhaqanka iyo Dhalinyarada, midna waxa la dhahaa Ha Akhriin oo waxa u ciwaan hoosaad isagana Dhimashada iyo Hurdada. Ka ugu dambeeyaan isna qoray waxa la dhahaa aan turjumay kaawan turjumo luuqada Ingiriisigu ku bixi jiro Soomaali baan ka dhigay. Marka buugga sababtan u turjumintaana kuwa kale u daadigin haddaan sheego Soomaali baan ka dhigay moogtahay. Marka sababtan uga dhigay waxa weeye inaan jeclaysto inaan dadkayga la wadaago xogta ama yacni faa'iidooyinka ku jira buugtan kale ee ay qoraan dadkan kale afqalaadku ay ku qoraan. Saasa igu kaliftay yacni ka maarmi weynay inaan soo turjumo, taasoon jeclaa inaan naftayda iyo nafaha kaleba inaan uga faa'iideeyo. Pointiga koowaad aan odhan karaysana soo raaca waxa weeye buugga la dhaho Fahanka iyo Fadliga Salaada. Kolay sabab isaga igu kaliftay inaan qoro waa jirta, kuwan kale isaga soo raacana way jiraan. Buugga la dhaho Fahanka iyo Fadliga Salaada isaga waxa weeye waa xog meel taalo oo maanta buug allaale buugaad aragto salaadu ka waramaya. Yacni buuggaygan haddaan is dhaho muxuu kaga duwanaan karaya buugtan kale waxa weeye isagu wuxuu israacinayaa horta labada luuqadood carabiga iyo soomaaliga la dhaho horta ku turjumaya uu ku hadlayaa, laba dhinacba uu ka turjumaya, laba sidoo kale isna muuqaalkii salaada qaabkii salaada ay u dhacaysay wixii aad odhanaysiina way raacsan tahay oo way la socotaa. Markaas sababta ay u kaliftay waxa weeye makan arkay dhalinyar aad u fara badan oo gabtay awooddii Ilaahay siiyey, ay ahayd in Ilaahay yacni ku caabudaan. Kale waa la dareemin karayaa dee Ilaahay uu ku abuuray jiritaankaagu, jiritaanka Ilaahay buu sheegaya moogtahay inaad isaga caabudaan Ilaahay kaagama baxna, laakiin keliyata waa mahadcelina Ilaahay xaggiisa u tahay. Buugga waxaan u diyaariyey dhalinyartay cid kasto salaada xiiseynaya, waayo maanta salaada waxyaalo xijira aynu salaada waxaynu sameynaa waxaynu u raadinaa qiilal sida ah inaynu ka tegi karayno, mana banaana xaalad wal ood ku jirta salaada inaad ka faaruqdo, inaad ka marnaato, inaad ka tagto salaada si nooma banaana, diinteenu si noomay banaan. Keliyata marka la baniyey waxa weeye laga reebay waa marka ay naftu kaa baxdo, markaana de nafta ka baxdaad ku tukanaysa, markaasina ma banaana qasab weeye. Soo markaa Sabaxay waxaan odhan lahaa buugeygan insha allah uu soo socdaa daabacadiisii kala soo socotay, hadda isagu hore u soo baxo 2018-kii ayan soo saaray. Markaa dhalinyartu kasoo socda ha ka faa'iidaystaan, kii horena waan daabici rabaa oo waan keeni rabaa magaalada. Insha allah aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddaan raaciyo insha allah buuggan isna la dhaho Koobe oo isna dhaqankii dhalinyarada ka sheekeynaya. Horta buuggan sababtan Koobe ugu bixiyay waxa weeye dhaqankii dhalinyarada oo keliyata kama waramayo. Afar chapter buugga Koobe yahay, afartaa chapter. Chapterka koowaad wuxuu ka sheekeynayaa dhalinyaradii hadda joogta, chapterka labaad ay ku xigeen dhalinyaradii hore, chapterka saddexaad wuxuu ka sheekeynayaa afraadna midkood waxa weeye wuxuu ka sheekeynayaa talooyin kooban oo nolosha ku iftiimin oo tala bixin baan loo bixiyay chapterkaas. Chapterka soo raacaysana waxa weeye waa qisooyin iyo dhacdooyin oo konton qiso ayaa ku jira, haddii tahay qaar taariikh caadi oo diinta islaamka ay sheegtay, haddii qaar yihiin qaar allah mustacaan, qaar history oo dadkiini adduunka joogay, yacni waxay noocaasoo kalaabay ka sheekeynaya. Sidoo kale waxaa soo raaca Sabaxay buugga la dhaho Ha Akhriin. Horta buugga la dhaho Ha Akhriin sabab baa jirtay igu kaliftay, waana buuggan socon karo horta weli muu soo bixin. Isagii kan koobaha la dhaho madaragtay labada buug horta weli may soo bixin, laakiin walaba buug hadaan gacanta ku hayo waxaan isla insha allah dib bulshadeeda noo keenay waqtigeygii haduu Ilaahay idhaahde. Buugga la dhaho Ha Akhriin sababtan ugu bixiyay Ha Akhriin horta dhacdaa ka dambeysa, haddaan sheekada ay ku soo baxday aan horeysiiyo Ha Akhriin buugga la dhaho. Horta laba sababood weeye, sheekana waa naga soo halqaatay, sheekana anaa ka dambeeyey, yacni waa sheeko aan socon karayo sabab u noqon karisa buuggaaga. Sheekadan hore ahayd buugga inuu kalifay
أن بين أن يوكي لفتينا كسوق عاتو أنو سبب يحوي واحد كير جرتي وضمد حربات أما دللك عربتها دليرت مركز شامع هذا هيدينا يا بالقولي يبغى كوربحين أما إعلان أبو قيسيس وحال ده مركز لود تشينيو أي واحد لقط القرتشي وقيسيس كاس آخرينا أرضي والبحلو يعني ماش هسب لقط القرتش لقط القرتش آخرينا كده من أرضي كستو شامع هذا كم يدي ودون تشري حقتس وصوت اللود آخرينا حيتاي وآخرين تشري أرضي كستا كده من حقتي ساستا أي ونقول سايت من حق لقاطيه أرضي كستو شامع هذا كم يدي نسوق قات وحصارة على صوت لوان هنو عن السري محيط علي أدوغا دكتي صوت بوكل رها آخر بحوي سومالي دي نحج عشا وحلودي وصوتا عوانك وقد جديد ملاكي سربا كتن بسوح الله يمكو صابحا مغاين ندي أخريا ليها لما شادي يهورتي دمرك كشا كاني تضبحي كورنيان حالي يمكو قصل كمانان كلوك الموحا كمدها ميالبا صوري جيبوغيغا مكان بيتش يان سميي الله مستعانين كفر كيس ميالبا صوري حتى قعانتا كوها يساق موقتي كدبنا دلنيار فربضن با ايا إلا سوحرير قار وحي كليه ولا صوتان ادو قرتها آخر محيطة قار نحي كروا العيوك ماد كديس قار نحي نقول ولا الأخريبا ما ينا صوتان هردي دمشو كشاكيني مار بحطو دمشو كهالايو أنو قدوني ميني بيقول آدن ماركا أنو حان كلها دي هدك ديني برشورتي لما نعيو حدوني سيدي بالعاق توردي كيشا الله ويمان ايو اختيكيسي بريس كمار تمركو وقووو لعنا موقت طبك مكسالة وسان قادة لامعنا ماركا حان لاي حي هاو دك ديني شالا مكو إما طون حكت بيش كجتة أنا مسرح ذلك كأنه هذي تايم القرنة هذي تايم أنا أنسوها درندري من أنسوها قتشي إن صباح مش هاكو قرنة إيش هاكو قرنة كفايديست صباح أيوه حنصور عينيا إن بس نبوق على ده هنتو جمي الده قل دم منتين إسبار ده هايو أفقلت كوكو قرنة وأنا سومالي كدقي وحقاك دقستيال هاتين حبين تاسين تاسيكا قسو قدوبنا ماركان وحاد قسو دواتان حبين تيانا اوغودان بايسا هو نقون دانتا حبين تيانو يدين كوبري تيرني يدين كونا شريحي تيرني قدباد او كوكو بني هاي دستور كتمهورية دا سومالي لان وحاني نوسو تيدين دوانا محمد اسماعيل عبدي حندولة هي قرياقان محمد سعيد حرسي قرياقان محمد سعيد حرسي ايا مركاسي نوفا فاهين دوانا فرقلاها او كوكو بني هاي غضب كان كوبي أفرتناد مركزي من مد النوغو شرحة دونا إقريقا كسودو أدوغو سيقود يو غارهان باه النوغو شرحة يا غضب كان كوبي أفرتناد بسم الله الرحمن الرحيم ما تنتي ولي الحمد لله وحاوك هذا يا غضب كان كوبي أفرتناد شروضها قفك إسو تاقي دور الشرق وحاوك هذا مركو غور رسام حال لغثبا شروضها لغثبا قفك إسو تاقي إنو النوغو xilliban golaha wakiilada ama loo doorto qofka isu taagaya xubinimada golaha wakiilada waa inuu yeesho shuruudaha soo socda inuu muslim yahay kuna dhaqma diinta islaamka inuu muslim yahay bulshada loo wada muslim muhiimku waxa weyn ku dhaqanka diinta islaamka shuruudahaas waa shuruudo ugu horeysa waxaana looga maarmi waayay maadaama inuu bulsho muslim yahay in qofka metelaya waana dad diimo kale haysta inuu ku jirin in qofka metelaya uu yahay muslim waa inuu muwaadi yahay daday sura ka yaraan shan iyo saddex sano inuu qof matuura oo qaangaari oo waxa weeyaan u bislaan kara oo xeer dejin kara siyaasad la socon kara inuu yahay ayaa shan iyo soddon sano looga jeedaa da'da loogu soo xadiday ugu yaraan waa shan iyo soddon sano waynaani ka yaraan oo halka ugu hooseysa dalalka qaar waxay xadidaan halka ugu hooseysa dalalka qaar waxay xadidaan halka ugu sareysa laakiin inta badan waxaa la xadidaa halka ugu hooseysa da'da ugu hooseysa waayo xildhibaannimadu maaha meel dac lagu xiro badana dadka waa ay arag ah ayaa ku dambeeya golayaasha loo doorta waa inuu wax badan waa inaanu qofkaasi markaa shaqo ka dhiganin mihnad ka dhiganin shaqo uu mushaar ka helo metelaada dadka uu metelaya laakiin waa inuu masiirkooda ka tali karaya qof mushaar soo doonto oo dantiisu wataa inuu shaqadan mushaar ka helo waa inaanu ahayn xildhibaan golaha wakiiladu waa inuu yahay qof dadkan uu metelayo masiirkooda ka tali karaya marka sidaas ayaa la yiraahdaa shan iyo soddon sano waa inuu jir ahaan iyo caqli ahaan u gudan karo caqliga waa inuu miyir qabaa malaha waxaa la isku xidhaa shuruudaha warqad caafimaad ayaa la isku xidhaa malaha caddaysa inuu qofkaasi caafimaad qabo waa inuu jir ahaan iyo caqli ahaan waxaa looga jeedaa inuu hadli karayo dhaqdhaqaaqi karayo aanu dee qof jiifo oo aanu ahayn ama aanu qof aan hadli karayn yahay hadduu yahay qof aan hadli karayn dee jir ahaan uma gudan karo way meeshu waxay noqon karaan waxay noqon waa meel lagu doodo haddaan u dhaqdhaqaaqi karayna jir ahaan uma gudan karo hadduu xiskiisu aanu dhammayna caqli ahaan uma gudan karo ayaa waa muhiim shaqadan la qabanaya inuu shaqadaa gudan karo weyaan macnaheedu shaqadii waa inuu gudan karaa
وأيلو ليه هاي قوندوك في السلام وروحوا لكما وغوصين ومركا لشيقي يوحوا لكما كل براسي تراديو حفرعيه على قعدية وحاو نغنك على قطحة وحاو نغنك على وحاو لكما لكن دستور كنا ما معنينين حيرك الدور الشدنا وح معنية لكما شيقين لكن براسي تراديو حاو لكو يحكرا وإن أقوانتيس أما وعيارك المولي ينتون بالغوان كرا وعيارك المولي ينتدوك في السلام وإنان هروق دعين حكم عقابات أو كما دنبيسة ومحكمة هرتيات كاقا عدالي شانتيسين وقو دنبي وفقاس وينان الدنبي لاهين بلوغو جدا وينان الدنبي لاهين هدو الدنبي لاهين ترين هادو وينو كتوقت كانا شانتيسين وقو دنبي نظيف كاها تالك اقار باكو عالي الدنبي لاقار كو دوريكي قلينا حلبان سفتاقين الدنبي لاقارنا كل دا كو انشاع كل دا كو احد قدب كتنسيكا حيالا سوكرا دانا وليكي انا وليكي قلين بيقاري لحظا وانو يهي حيلكاس اخلاقي سيئ لغن كيسو توسين وانو يهي حيلكاس ويسكن مبادي قود حيلكاس قفكا وعين برشادة دوران يساكو تقعنا قفنا لما اورن كرور تحيل حيلكاس متهد اخلاقي سيئ لغن كيسو توسين هدي دي لغن حما لغو يقانو ولغو عدين كرو ما توسنا والاورن كرا لكن وحويا وان ووح قود او اخلاقي سيئ لغن كيسو قفكا سيئ الله يقانو اخلاقي سيئ لغن كيسو توسين وحي وقرسون الهي باوكي inaan meelaha in caamka ah wax dhaqan xuma ah iyo wax akhlaaq xuma la iman qofka maraha TV-yada iyo baraha bulshada iyo imu mara waa la oran karaa hadii laga helo meelaha caamka ah ay ka mid tahay baraha bulshada iyo TV-yada iyo duu isla soo taago akhlaaq xumo oo cid ku caayo ama uu qolo ku caayo ama qabyaalad kaga hadlayo ma metri kartid waa la oran karaa umadan meelaha ma metri kartid waa la oran karaa wax laga soo qaadan karo way noqon kartaa laakiin lafdeedu waxay baahan tahay in la sii faafayo ee waa dastuur mabaadii guud bulshada bandhiga uma banaana qof shaqaale dowladeeda inuu isu taago doorasho haddaan muddadii xeerku cayimay ka hor shaqay ka tagid codsan taasoo in laga aqbalaana ay waajib tahay inaan shaqaale dowladeed ahayn ba halkan qorsan ama ciidanka ka tirsanayn ama garsoorka ka tirsanayn lix bilood ka hor xilliga uu isu taagay isu sheegayo lix bilood ka hor waynu tagaa waan shaqada ka tagaa ciidan yahay hadduu garsoor yahay hadduu shaqaale dowladeed yahay marka uu doonayo inuu madax banaanaado ee uu galo waa inuu shaqada shaqa ka tegistaas hadduu ku sababeeyo waxaan shaqada ugu tegayaa waa isselahaya xaqa in la doorta waa xaq uu leeyahay waa waajib baa layidhi qofna baahi kasta oo loo qabo qofna looma diidi karo hadduu isselahayo shaqa ka tegista inta kale baahiday ku xidhantaho waa loo diidi karaa qofka kama maarana la odhan karaa wariye xamdulla hadii uu damco inuu isharaxo wasaaradda warfaafintu way ku qasbantay inay shaqada ka sii dayso laakiin sabab kasta oo kale waxay ku odhan kartaa maxamed waan kuu baahanahay qarankaa kuu baahan oo tegi maysid laakiin adigan si aan qofka looga horjoogsan inuu doorto siyaasad bay gelisaa sababta dastuurka loogu waajibiyay inaan qofka shaqada loo shaqa ka tegista loo diidin laakiin isagoo inaan waqti iska lumin isagu waa inaan waqtiga iska lumin maalin hadday dhaafto lixda bilood ka hor maalin hadday dhaafto boqol iyo siddeetan cisho maalinta sharaxayo isma sharaxayo shaqa ka tegistiisu waa inuu waqti ka hor shaqada ka tagaa uu noqdaa qof rayida markaa ugu oolayn karaa laakiin isagoo dowladdiya waan isharaxayaa ma oolan karo shuruudaha toddobadan shuruudood ayaa looga baahan yahay qof kasta oo isu taagaya golaha wakiilada golaha wakiilada waxay isu taagi karaa qof kasta oo muwaadina si uu qodobkaas caddeeyey laba iyo dhadig ma kala leh waa in lagu dooranayaa codcod hays helaysa hadday arrintaasi kuu taallaa dadka saad u qancinaysa haday kuu taallaa waa hawl kuu taalla laakiin qofku waa in shuruudaha buuxiya hadduu buuxin waayo cidda iskariin garaynaysa ama hubinaysa waa commissionka doorashooyinka ay waajib ku tahay inay qofkaa ku yidhaahdaan go-aankooda waa laga caban karaa nidaam looga cawdaa buu leeyay haddii qof shuruudaha buuxiya ay ku yidhahdeen maad buuxin shuruudaha ما
markan waxaanu maraynaa gabagabadii barnaamijkeena barnaamijkan mid la mid ah xataa inteenu isugu iman doono waa anu Sabaax Maxamed Caqliya oo idin kaga tagaya hees uu inoogu luuqayn doono Axmed Dey Abubakar. Hallo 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 Did they lay?